habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiya caawana waxaa ugu dooroon. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in 19 qof ay maanta keliya ku korortay tirada dadka qaba koronavirus. Madaxweyne Farmaajo oo daah furay barnaamij lagu taakuleynayo dad gaaraya 1.3 milyan oo ruux kuna nool gudaha dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo xariga ka jiray xarun lagu baarayo dadka looga shakiyo inay qabaan caabuqa koronavirus deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dhul ay lahayd uu ku yaalo degmada Balcad lagu hayo boob. Isku socodka gaadiidka gobollada iyo degmooyinka Puntland oo la mamnuucay cabsi la xiriirta koronavirus. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dad shacaba oo dhismo ay dhisayeen ay dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaartay. Iyo Imaaraadka Carabta oo xeer adag ka soo saartay wararka been abuurka ah. Mar kale ku celi warbaliyo waran. Maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka? Dee ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, been raad ma leh. Kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba. Waa habeen sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 4 ee Abriil sanadka 2020. warkan oo dhan waxaa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim. Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warka si oo fidsanna kusoo dhawaada. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 qof oo cusub ay maanta keliya ku korortay dadka qaba coronavirus. Cabdisattaar Xaaji Cali. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa shaacisay in kiisas cusub oo ah cudurka korona laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegtay in 25 ruux oo baaris lagu sameeyey, 19 ruux oo ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegtay in dadka u dhintay cudurkan ay gaarayaan 7 ruux. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 ayaa haatan gaaraysa 135 ruux. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positif. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Dhimashadii waxaa ku soo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabri iimaan Allah ka siiyo. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba, haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortagi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacma dhaqashada oo baab lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aad loo badiyo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay inay diyaariyeen koox ka shaqeysa xabaalista dadka u dhinta xanuunkan, kuwaasoo u diyaarsan inay aasaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ku baaqay in salaatul janaase qaa'iba loo tukado dadka u dhinta xanuunkan, taasoo tilmaamay inay yareynayso in cudurkan uu si aada u sii faafo. Waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda tiim ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19 sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada, si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka usoo dhaca cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta in janaasadiisa aan la soo buuxin oo janaasatul ghaib la tukado. Dhegeystayaal codkaas aad maqleysaan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir aan hadduqa Muqdisho Cumar Finish, waxaan u dambeeyaa warbixinta Cabdistaar Xaaji Cali. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta daafuray barnaamij lagu taakuleynayo dad gaaraya 1.3 milyan oo ruux, kuwaasoo ku nool gobolada dalka. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faafahintiisa inoo haya.
madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada soomaaliya ka dahfuray barnaamij lagu magacdaray baxnaano oo taakuleyn dhaqaale sida la sheegay loogu siinayo qoysaska danta yar ee ku nool gudaha dalka barnaamijkan ayaa madaxweynaha sheegay in wejigiisa koowaad ay ka faa'iideysanayaan dad gaaraya 1.3 million oo ku nool gudaha dalka sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hoggaaminaysa barnaamijkan baxnaano in si daahfuran oo cadaaladda ay ku jirto ay ku fuliso barnaamijkan waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarinno oo aan ku caawinino in aan intaan ka weynino sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno dad badan aan u yeerno si aan ugu macneyno barnaamijkani marxaladii soo maray waxaa noo diiday isu dhawaasha keeni karto in la kala qaado cudurkan markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda dadkeeda saboolka ah waxay awoodo inay gaarsiiso bil ramadaan ee hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ee keentay oo dad badan laga yaabo qotliyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay in dowladdu ay u gargaarto ay kaalmo gaarsiiso runtii waxaan oran karaa waa horumar aan gaarnay waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan ku sii darno waxaa laga yaabaa ama intaas aan ugu sii dhawaano waxaa laga yaabaa intaasi in ka badan awooddeen inay tahay aan gaari karno barnaamijkan ayaa ku soo aaday iyadoo dalku uu ku jiro xaalad degdeg ah kadib markii kiisas badan oo ah cudurka coronavirus laga helay Soomaaliya madaxweyne qoorqoor ayaa xariga ka jaray xarun lagu baarayo dadka looga shakiyay inay qabaan caabuqa coronavirus ee deegaanada maamulka galmudug maxamed cabdiwiile tuuxow ayaa inoo soo waramay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa dahfuray xarunta ayaa ku shaqaynayaan guddiga covid-19 ee galmudug iyo xarunta shaybaarka covid-19 ee dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in ayaa ka shaqayn doonto galmudugga sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska oo hadda kiisas badan laga helayo magaalada muqdisho sida ayaa sheegtay wasaaradda caafimaadka soomaaliya xaruntan ayaa waxaa ku shaqayn doona guddiga uu magacaabay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ee loo magacaabay ka hortagga coronaviruska furitaanka xarunta ayaa waxaa ka qaybagalaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda soomaaliya waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay goobta dhaqaatiirta loogu talagalay inay la tacaalaan cudurka coronaviruska saa darteed waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno intii aanan hadda awoodida lahaynna aan u qeyrsanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan inaa sidoo kale waxaan rabnaa inaan furno oon xarig ka jarno goob loo asteeyey caasimada dowladda galmudug soomaareeb ka mid ah oo testiga in lagu qaado lagu talagalay sidoo kale waxaan guddigu ka howlgeli doonaa oo howlihiisa ka mid a inay asteeyaan goobo lagula tacaalo dadka xanuunkaasi soo rito balse tacaalidda iyo dadaalku waa kaasi mar haddii la hubsaday waa waajib muqadasa in la qaato guddigu waajibaadkooda ay ka mid tahay qodobada oo waajibaadka guddiga waxaa ka mid a inay goobahaas si dhaqsaa ku diyaariyaan lagana diyaariyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee galmudug magaalooyinka aan hadda si deg dega ku talagalka u samaynayna waxaa ka mid a cabadwaaq cadaado gaalkacyo hobyo magaalooyinka aan rabno inay si dhaqso ah looga howlgalo sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxaa ka mid a gurceel oo caasimada uga dhow yahay magaalooyin badan dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa waxa uu magacaabay guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska waxaana ayaa ka kooban yihiin wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaala gobol maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay kaga digtay boob ay sheegtay in lagu hayo dhulul dan guud ah ee xarumihii ADC-da iyo fidinta beeraha ee wasaaraddu ay lahayd kuwa ku wada yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu ay ogeysiinayso cid waliba ee gacanta ku haysa ama ku guda jirta boobka dhululka wasaaraddu ay leedahay ee ku yaala degmada Balcad inay ka waantoobaan ayna isku dayin qaadashada ama beecinta dhululka haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xun sida lagu sheegay warka qoraalka sidoo kale qoraalka wasaaradda beeraha ayaa lagu sheegay in dhululka ku yaala degmada Balcad ay ku wargelisay xafiiska garyaqaanka guud ee dalka iyo guddiga badbaadinta hantida qaran inay wax ka qabtaan arrintaasi maadaama hantida qaranka ay si qaldan u adeegsanayaan shakhsiyaad oo aysan sheegin wasaaradda magacyadooda loona baahan yahay in dhulkaasi ay ku soo laabtaan gacanta wasaaradda beeraha
isku socodka gaadiidka gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa la mamnuucay cabsi la xiriirta cudurka coronavirus. Cumar Maxamed Soomaale ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa maanta oo Sabti ah soo saaray in la mamnuucay gabi ahaanba isku socodka gaadiidka isaga kala guusha gobolada iyo degmooyinka Puntland si looga gaashaanto faafidda cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Puntland sareeya Guuto Bile Faarax Cali iyadoo nuqul ka mid ah qoraalka warbaahinta soo gaaray waxaa lagu socodsiyay dhammaan bataliyaasha qaybaha booliska gobolada Puntland iyo shirkadaha gaadiidka ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi in la mamnuucay isu socodka gaadiidka isaga kala guusha gobolada iyo degmooyinka Puntland. Taliyaasha qaybaha booliska gobolada Puntland waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee lagu mamnuucay isu socodka gaadiidka gobolada Puntland si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale taliyaasha qaybaha ayaa lagu amray in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo hoggaansami weyda dhaqangelinta awaamiirtaasi. Amarka lagu joojiyay isu socodka gaadiidka isaga kala goosha gobolada iyo degmooyinka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubnaha gudiga ka hortaga faafidda cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland ka horgelaya ay dhankooda soo saareen amar la farayo saraakiisha laamaha amniga Puntland inay dhaqangeliyaan amarka soo baxay madaxtooyada magaalada Garoowe ee ku aadana in la xiro masaajidda ku yaalla deegaanada Puntland, culimadana ay u hoggaansamaan dhaqangelinta joojinta salaadaha jamaacada lagu tukado iyo salaada jimcaha ee lagu tukado masaajidda ku yaalla deegaanada maamulka Puntland. Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxayaan dad shacab ah oo dhimashay dhaawac ay ka soo gaartay guri ay dhisayeen oo ku dumay. Cali Cilmi Salaad ayaa warka inoo sii anbaqaadaya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay guri ku dumay shaqaale ku hoolanaa dhismihiisa. Dhacdadan ayaa ka dhacday goob aan sidaas ugu fogeyn isgooyska Banaadir oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Goob joogyaal ayaa keenay u xaqiijiyay in laba ruux ay ku geeriyoodeen, halka saddex kalena ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan kadib markii uu ku soo dumay guri ay dhisayeen shaqaale ku hoolanaa. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale keenay u sheegay in guriga ku soo dumay howlwadeennada ay dhisayeen uu ahaa mid ka mid ah gurihii hore. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxayna gurmad u fidiyeen dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay halkaasi. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxay sidoo kale ku guuleysteen inay ka soo saaraan dhismaha dumay dadkii ku hoos jiray. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa marar badan ka dhacay gudaha dalka, waxaana ku geeriyooday dad badan kuwaas oo ku soo dumay gurihii ay deganaayeen. Warkaasina waxaa ka jamaanaya shabakada wararka ee kulmiye. Dowladda Suudaanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegaysaa in ay qaati ka taagan tahay warar been abuur ah oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Fadhiga ay yeesheen golaha wasiirada Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu go'aamiyay inay mutaysan doonaan ganax gaaraya 20,000 oo lacagta dirhamka laga isticmaalo dalka Imaaraadka, kaasoo ka dhigan 24,000 oo dollarka Mareykanka, cidii ay ku cadaato wararka been abuurka ee la xiriira caabuqa coronavirus. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Khaliijka Carabeed kuwaasoo hadda uu ku sii baahayo cudurka COVID-19. Ganaxa ay dowladda soo rogtay ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay meelmariyaan tan iyo intii uu dalkaasi ka dilacay cudurka COVID-19, waxaana dowladdu ugu gol leedahay sharcigan si dadka faafinaya wararka been abuurka ah ay ugu baaqsadaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo oo uu soo saaray Yuuna Joran Cali waniginta.